ciidamada booliska maamulka Soomaaliland ayaa jir dilba aan u geystay saddex gabdhood oo ka mid ah suxufiyiinta ka hawlgala magaalada Hargeysa. Saddexda gabdhood ayaa kala ah Warda Sagal Axmed Rooble, Samsam Cabdillaahi Cismaan iyo Ikraan Siciid Diiriye. Warda Sagal Axmed Rooble oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in ciidamada booliska saldhigga Maxamed Mowge ay jir dil xun u geysteen, iyadoo sheegtay in saldhigga ay ku booqanayeen qof eheladooda ah oo halkaasi ku xidhnaa. Wardo waxaa kale oo ay sheegtay in cunto iyo sharaab ay u sideen qof maxbuus ah laga diiday, isla markaasna ay garaacis xun u geysteen ciidamada saldhigga, balse lama garanayo sababta rasmiga ah ee keentay in jirdil baan loo geysto saddexdan gabdhood ee wariyeyaasha ee ka hawlgeli jiray magaalada Hargeysa.